قدوميها قبل كتقدير محمد عبد الله إبراهيم نفوق يهلينيين سدوا وزارة دهور مرنت عافمات قبل كتقدير أقسماء أسبتال كقود برعو دخاتيري وليب سراكيل كالدوان أي سودة شرا حاري قوغة شراي حرونتا دريال كعافمات كدك دقا ويها يدى خيري وادا كير جلسي قدا أسبتال كقود برعو وقورين بوحا كال لي مناسبة داسي بالاران حاري كشاريستا قدوميها هايدا وادا شيخ آدن حسن سعيد وحنا فافاين كبحي حرونتاني أي هايدا هانا عودسين أسبتال كقود برعو والله يالمانتا وحي نتشوقنا فوريتانكي meeshan hospitalka weyn ee burco trauma care iyo anter safe unit oo loogu talagalay magaranaysa inay dadka dhaawaca khatarta qaba inay lagu daweeyo oo ay ka faa'iideystaan taas oo hore aanu gobolku aanu u lahayn iyo gobolada oo dhami oo markay baahi timaado ilaah hargeysa aynu la qaban jirnay marka waa ilaahay mahadi maanta hadii aynu maanta furitaankiisi aynu meesha quruxda badan ee magaranaysa ay dhaawac indhan yihiin kaliya dadkeena xanuunsanaya lagu daweynayo إن إلهي مقرنسا وينو مقرنسا وقلاضينا نهير قلينو وحوهيان ريقو أوكا مسؤولة مقرنسا هيدا إوادا وحوكم دي مشاريع دي أن ودنك كودني ومشاريع فربضان ساد نوغا براتين أيا سعودة برقا كانوا قيب كم دا مقرنسا قيبتي مقرنسا وعافمات كاويان بارك الله فيكم وشساك الله خيرا ديالك نوحا إنالي جوغا مدح دي قبل كوردن با إنالي جوغا يو مقرنسا qaybti bilayskay iyo kullu waa la wada dhanyahay iyo garsoorkii aad iyo aad baan martidaynaa idin ku mahadnaqaya kasoo qayb galka iyo xari ka jirista aad nala jari doontaan xarigan meeshan waxa la sheegay in dad aad u fara badan ay ka faa'iideysan karaan maantaba beeshinadii ugu horreeyay hadda sirdii joogayno way soo galeen waa lagu daweeyay marka waa ilaahay mahadi subhanahu wa ta'ala dankiisana gudoomiyaha gobolka tugdheer maxamed cabdullaahi ibraahim nafaqo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka tugdheer agaasmaha cusbitaalka guud ee burco iyo mas'uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay hay'adda khayriga ee waada ilaahay ba mahad subhanahu wa ta'ala soo waafajiyay maanta inaan xariga ka jarno qaybtii lagu talagalay taroomada ama emergency-ga ama gargaarka degdeg ah inagoo caafimaad qabna nabadgelyo qabna waxaan u mahadnaqayaa hay'adda iwaada oo runtii dhismaha quruxda badan waqtigiisa ku soo beegmay inoo ka hirgeliyay cusbitaalka burco ee gobolka togdheer waxaan kaloo mahadcelinayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka iyaduna u dhammaystirtay qalabayntii iyo shaqaalihii u carbisnaa gargaarka degdega ah iyadana waan u mahadcelinayaa waxaan kaloo mahadcelinayaa daryeel construction oo shirkadda iyaduna dhistay dhismaha quruxda badan ee loogu talagalay taroomada aad iyo aad baan cid kasta oo ka qayb qaadatay aan uga mahadcelinayaa waxaan rajaynayaa hay'adaha kale ee la midka ah iwaada inay haddii ilaahay ka dhigo ay ku dayan doonaan oo ay cusbitaalku waxyaalo badan ayaa runtii ka dhiman sida caadada inoo ahaydna ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan iskaashigeenni horumarineed arrimaha bulshada asaasiga ah aynu isu kaashan jirnay ayaan mar walba haddii ilaahay ka dhigo aynu isu kaashan doonaa aad iyo aad baa umahadsantihiin annagana farxad bay noo tahay maanta inaan haddii ilaahay ka dhigo kasoo qayb galo xarigga ka jarno cid kastoo ka qayb qaadatana waan u mahadcelinayaa hay'adda iwaada wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii farxad weyn bay noo tahay inaan maanta goobtan weyne quruxda badan leh aynu u diyaarino dadka dhaawacyada degdegu ay soo gaadhaan hadday noqoto kama iyo hadday noqotoba qaar si ula kaca loogu dhuftay oo markii hore goobo aad u ciriiriya ama aan sax ahayn loogu shaqayn jiray waxaa marka ugu horeysana markaa u mahadnaqayna waa ilaahay marka labaadna hay'adda inagala qayb qaadatay ee ilwaad oo runtii gacan weyn ka geysatay dhismaha quruxda badan la intaa leeg wasaarad ahaana anaguna aanu qalabeynay shaqaalihii u shaqaynayay dadka dhaawacyaduna ay diyaar ku yihiin 24 saacadoodba alxamdulilah waxaan uga mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaatay oo igu horeyso ururka khayriga ee iwaada oo uu hogaaminayo sheekh aadan aada bay ugu mahadsan yihiin oo ahaa iska lahaa dhismahan hirgelinteeda marka bulshada waxaan leenahay insha allah inay ka faa'iideysan doonaan wax badanna ka tari doonto baahiyaha inoo imanaya dhaawacyo hadday yihiin dagaalo dhaca dhib kastoo qofka soo gaadha ama shilal ahaadaan dhammaantood waxaan rajaynayaa inay aada uga faa'iideysan doonaan dhakhtarku wada shaqayn ayuu la leeyahay bahda garsoorka tusaale ahaan oo kale siiba weliba tan la furay maadaama ay ku saabsan tahay dhaawacyada
waxaan kala u mahadcelinaynaa hay'adan oo runtii khayr ah oo wax badan gobolka ka qabatay taasna waa in mahadcelinaynaa hadaanu nahay baahda garsoorka waxaanu halkan xariga kaga jareynaa dhismaha cusub ee lagu tala galay dhaawaca degdega ah bulshanaad baan ugu faraxsanahay awl way jirtay way yareed meel yar oo ciriiriya bay ahayd buliska iyo may wada qaadaynin inabada neersanta waxa dhici jirtay in mararka qaar 12 qof la soo geliyo oo baahan in gargaar degdeg ah loo fuliyo goobta lagu eega shaqeynayna ay yareed imika weynaga aragna waa goobta weyn ee baaxadda leh waxaan aad ugu mahadcelinayaa hay'adda waada oo suurtagelisay ama hirgelisay in dhismahan la dhismo hay'adan khayriga ah ee la yiraahday waada hooyadana khayr allah siiyay sidii loo sheegay gobolkan wax badan ka qabatay waa hawl caafimaad oo qurux badan oo inoo soo korodhay oo ku soo korodhay gobolkan togdheer ama magaalada burco gaar ahaan dhaqtarka weyn ee burco hawl caafimaad oo inoo soo korodhay weeye waxay dabooli doontaa baahi jirtay bay inaga dabooli doontaa insha allah waxaan ka halkan ka hambalyeynayaa cid kasta oo wax ka qabatay oo ka soo shaqeysay waa qayb inaga kafeyn doonta hawl fara badan oo halkan ay qaban jirtay oo meelo badan oo kale loo tigi jiray waxaan mahadcelinaynaa shirkadda organization-ka ee waada oo mashruuca fuliyay waa maxamed ibraahim british tv-ga qaranka somaliland burco